Abdullahi Farmaajo ayaa maanta wuxuu dhagax dhigay matxafka qaranka oo dhawaan maamulka gobolka Banaadir oo dib u nadiifin ku sameeyay munaasabada dhagax dhiga ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo dawladda dhexe ah sida wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso iyo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ugu horeen waxa goobta ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo mas'uuliyiinta iyo shacabka isugu yimid goobta ku dhigay geliyay inay dalka ay dhisaan isla markaana si wadajir ah looga shaqeeyo danaha dalka iyo dadka isagoo sheegay in wax lagu farxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u soo jeestaan in ay dhismaha dalkooda isku xilqaamaan iyo gudahaan mas'uuliyiinta kale oo halkan joogta waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan rabaa marka hore allah mahadsale oo suurtagaliyay inaan maanta hadda isugu dhimaano dayax dhigaan iyo waxa mahad leh dhalinyarada soo qaban qaabisay oo hurgood ka yahay gudoomiyaha isxilqaan oo halka nala jooga iyo guud ahaan horwadeennada kale oo ka qayb gala maalin walbaba barnaamijkan ololahan isxilqaan waxaan rabaa inaan umahadceliyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda ay ugu horreeyaan ganacsada soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiis fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilowday dalkan waa dumine gacmaheena ku dumine siduu wasiirka sheegay yaa dhisaaya yaa mas-uuliyiinta ka saaran tahay inuu dib dalkan usoo dhiso ma waxaan aan sugaynaa gacmo shisheeye ma waxaan sugaynaa dhaqaale shisheeye ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saan gudbusan yahay mise annagaas ku tashanaa annagaas xilqaanaa fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno ayaan dhaweynna aan u bilownay shaqada tiyaatarka haddana hadduu ilaahay yidhaahdo ku xujinayno laabeeriga hadduu eebo yidhaahdo iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo hadduu ilaahay yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna isku dhisanayno dalkan wuxuu ku dhismay dhanka kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka baxday isragaadintii ka reebtay asaagooda wuxuuna ku bogaadiyay in loo istaago dib u soo nooleynta dalka si iska wax u qabsana loogu dhiso goobaha waxtarka u leh bulshada ku dhow 4,000 oo agab taariikheed ayaa la yeelay halkan waxaa nasiib wanaag ah mudan madaxweyne inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madaxafkii qaranka barnaamijkii aad ku dhawaaqday isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan ayagoo muwaadin kasta uu ku tartanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisa qubaaxduu kabarahayo mudane madaxweyne Khadra Cali Jimcaale TV-ga caalamiga Star caasimadda dalka Soomaaliyeed Muqdisho